olole nadaafadeed oo iska wax u qabsa ah oo ay fulinayaan haweenka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka bilowday xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi sida uu warkani noogu soo diray Qadar Maxamuud Xareed oo aalaabay nooga soo warama magaalada Kismaayo xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo waxa ka bilowday olole nadaafadeed oo iska wax u qabsa ah kaasoo ay fulinayaan qaybaha kala duwan ee haweenka ku nool magaalada Kismaayo oo kaashanaya ururada dhalinyarada ee Kismaayo oo aysan jirin cid taageeraysa waxaana gudaha magaalada Kismaayo aad ku arkaysaa haweenka oo qayb qayb u socda kuwaasoo xaqaya qashinka buux dhaafiyay wadooyinka iyo xaafadaha halbowlaha u ah magaalada Kismaayo qaar ka mid ah haweenka ololaha nadaafadeed soo qabanqaabiyey oo ay ka mid yihiin Badraan Maxamed Cabdulle iyo Faadumo Aadan Kateela oo aan maanta kula kulmay goob ay nadiifinayeen ayaa waxay TV-gan Somali Channel ay ugu warameen waxyaabaha ku kallifay in ololaha nadaafadeed ee iska wax u qabsa ah ay xilligan ka bilaabaan gudaha magaalada Kismaayo. Hawshan waxaan Ilaahay ahayn oo naga casiinay ma jirto. Waa haweenka Soomaaliyeed ee jubooyinka qaasada degmada Kismaayo oo isu xil qaaday nadaafadda magaalada inay ka shaqeeyaan. wax shirin lacag siinaya ma jirto waxay ku shaqeeyaan iska wax u qabso iska wax u qabsan waxa rabnaa dalka iyo dadka inay ugu adeegno waa weenti Soomaali qabiil ma leh Soomaali inta degan jubooyinka qaasada degmada Kismaayo gabdhii haweenka Soomaaliyeed weeye waxaan u taaganahay dalkeenna dadkeenna inaan wax u qabanno inaan hagaajinno bilicda magaalada hadaan nahay ururada haweenka ururada dhalinyarada bulshada rayidka civil society dhammaasa u nahay waxaa ugu talagalnay inaan annagu isxilqaanay qofna uusan na dirsanin maamul uuna dirin annaga aan isxilqaanay xilqaankaas xilqaanayna shanta xaafadood ee Kismaayo gudoomiyaasheeda ay u dhanyihiin xaafadaha ururada haweenka dhammaan ummadda dhan bay isxilqaantay waxaan diyaar u nahay inaan iska wax u qabsanno wax kastana aan ku dhisno guryaha ku dhisno waxay isugu yimid halkan gabdhihii nadaafadda ee degmada Kismaayo gabdhahaasoo tirada ay dhan tahay ilaa 450 kana soo baxay shanta xaafadood ee ka tirsan magaalada Kismaayo gabdhaha waxay isxilsaareen inay nadaafadda magaalada ka shaqeeyaan soo saaraan bilicda magaalada maadaama ay dib heshiisiinta ay ka socoto magaalada Kismaayo ka socoto gobollada jubbooyinka ee dowladda dib heshiisiin aan lahayn ay isugu imaanayaan gobolladii kale ay isugu imaanayaan ayaan ugu talagalnay haddii Ilaahay ogolaado in aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta magaalada nadaafadda magaalada ka shaqeyno anaga isxil qaadnay anaga isxil saarnay cidna ma dirsan cid waxna ma dirsan waa wa nawaashi meel fiican bay noo maraysaa insha Allah mar dhawna waan soo kala doonaa haweenka Soomaaliyeed qabiil malihin waxaan taageersanahay maamulkeena waxaan ugu talagalnay anaga cidna ma dirsan cidna ayna dirsanin cidna dhaqaalena siinin inaan anaga isxil qaadno oo magaaladeenni bilicdeenni inaan dib u soo celinno ayaan isku raacsanahay aan xoogeena iyo nafteenaan ugu hurayna wasalaamu calaykum ka baryayna ilaahay casaaba la guul ilaahay inuu nagu siiyo dadaalka aan dadaalayno ordka aan ordayno magaaladeeda aan nadiifinayno aanina usan madirsan ayna qabiil lahayn ayna qadiyad lahayn ilaahay dartiis inaan u shaqeyno oo ilaahay aan ugu shaqeyno oo ilaahay na guul nagu siiyo oo gargaar alla nagu siiyo nabadna ilaahay na siiyo nabad israacsan oo niyeela ilaahay na siiyo asalaamu calaykum dhowrii 20-kii sano ee la soo dhaafay magaalada Kismaayo kama aysan jirin dad iska wax u qabsa ku shaqeynaya oo adeegyada bulshada ka fulinaya magaalada Kismaayo hase yeeshee hadda waxaa muuqata in arrimo badan oo dagaaladii sokeeyo ku burburay ay dib ugu soo noolaanayaan magaalada Kismaayo Khadar Maxamuud Xareed Somali Channel Kismaayo